بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثير. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. عجقني ديني عقوسة سنية يا البعد عن ظن السوء والنميمة بو عقوسة سنية عشر كينو إن لقفق هذا ملاحا حن إيام اسكو ديركا إن أمد الله اسكو ديرو إن لقفق هذا أي ديني أن يصري نابولي يا بدن أين بدن استغفارته يا إخلاص العمل يا عمل كأنه إخلاص أين أولى اللي ما ندبوله البعد عن ظن السوء ملاح حن أولى قد يرادو دينيا إلهي بأن فري عز وجل كما قال تعالى يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعد الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أن يحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميت فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم إلهي بأن قبل أرجيه in laga fogaado malaahkiisa xun in aad hadii jeer walaalka aad ka dhigto inuu yahay ku hadii jeer ku jira macaasi iyo dambi iyo fadqalalo iyo fitan in aad u malaysa ayaa la inooga digaya oo malaahagu hadii jeer malaah xun aad walaalka u malaysa buul taasu ilaahay nagu amray aayadaha kariimka ayaa ayu haladiina aamanu ku iimaanka laga helo ijtanimu kathiira min adhanni ka dheeraada malaaha intiisa badan ka dheeraada oo malaaha xun abuuri in bacda adhanni malaaha barkii اسم الوادنبي إن الضلال كأم لا يسوى شيء حن إنه معاصي يفدنا يبلا يفلا كل جرين أمر بأم لا يسوى وشيء هذا يجدن بيا وحن إلى أمر يا إسبار بارنا ولا تجسسوا هذا جاجوسنا أو عيبينا بار بارنا أو هذا جاجوس كا لما أقول أنت كإسلام قد حديث الله جاجوسه وحصل إنه أقول ياي عدو إسلام كا إن لسك إلى عليه ضلك لقي إلى عليه عدو وامد برنان oo wixii dalka cadaw ku ah ummadda islaamka cadaw ku ah in laga digtoonaado oo hadii jir ay jiraan dad la socda dad siraha hoose og inay jiraan waa wax diiniyan bannaan oo cadawgii oo kale ciddii islaamku waxyeeli lahayd in laga digtoonaada diintu ayna falaysaa laakiin islaamka dhexdiisu inuu isagu dhexdiisa isjaajuuso isbasaaso diiniya waa laynooga digayaa barkiinba baryaanu ilaahay xaman buli walaa yaqta bacdukum bacda barkiinba baryaanu hadii jir xantiisa xuna xantii xumayd yaanu ku fogaanin oonu la imanin sababtoo ah buu rabbi leeyahay miyuu jecel yahay midkii ayuu xubba axadakum midkii miyuu jecel yahay an yaakula laxma akhii mayta inuu cuno walaalkii hilibkii isagoo dhintay walaalkii oo mayda hilibkiisa inuu cuno midkiin miyuu jecel yahay waa maya waya fakariitimuuhu waad nacaysaan buu yihi sidaad u nacaysaan walaalkaa oo dhintay in baktigiisaad cunto ayaa laynooga digayaa xantu inay la mid tahay xanta xun eed walaalkaa xamanaysaa waxay la mid tahay ruuxa walaalkii dhintay ee meydkiisa cunaya oo kale taasu ilaahay leeyahay ka digtoonaada oo ka fogaada wixii malaahkiisa xuna ka dheeraada oo ha isu malaynina waxun ha isku ha la imanina jaajuus iyo ceebihiinood baadhbaadhaan buuri ilaahay da waxaa amray taqwadiisa in ilaahay dhab looga cabsado rabbilcaalamiin dab aynu dhab uga cabsano awaamirtiisa raacno wuxuu inaga xarimnaan ka dheeraanu ilaahayna farayaa sababtoo ah ilaahay waa ka towbada aqbala ina allaha tawaabu raxiim ee naxariista badan buuri saa darteed baan ummaddeenna u baraarujinaynaa hadiyo jeer waxa fikirkoodu u badan yahay in malaxun ay la yimaadaan in ay ku kacaan namaam isku dir ummadda inay isku diraan inay barhkoodba barxantaan ayay dadkeennu ka dhigteen shaqo waana dembi cadiima oo hadiyo jeer malaha wanaagsan baa loo ogol yahay inaad ruuxa u malayso mala wanaagsan ninkaa hebel waa nin wanaagsan waa nin cibaado badan waa nin ilaahay ka cabsada waa nin danihiisa ku foofa waa malo wanaagsan oo kaa waa la ogolyahay malaha wanaagsan waxaase laynooga digaya malaha kiisa xun inaad mar walba tiraahdo kaasi waa ku xun waa ku saasa waa ku noocana waa ku dadka isku dira waa fidnawale waa balaayo abuure inaad walaalkaa mala xun u malaysaa laynooga digayaa iyo xantii xumayd inaad ku xamato hadiyo jeer shay xun baa laynooga digay oo ilaahay wuxuu ku tilmaamay ruux walaalkii oo baktiyey hilibkiisii cunaya oo kale ruuxna walaalkii oo dhintay hilibkiisa kuma dhici karo waxaa la mid ah dadka hadiyo jeer inaad u malayso shay xun inaad u malayso inaad si xun u aragto inaad si xun u faallayso inaad ku xamato waxyaaba aan wanaagsanayn intaba waynu isaga digaynaa waayo waa dembi cadiima buu yihi rasuulkuna sala allahu caleyhi wasalam digiis isagoo ka digaya malaa xun ayagula iyaakum wadanna فإن الظن أكذب الحديث بولي ورك الإرادة ملاها ملاها وحو يا بولي بنتي عد وبنتي أو لبدا حقيقة لبدا بعد در لا بولي وبنتي عد إيه ملاها كيس عنك فقادة وبنتي أو سيدة ديبا لبدا عن وحوها
meela loogu soo gabanin buuri agdabul xadiid buuri waa been cad buuri malaakiisa xuni taasaan isfaraynaa inaan ka digtoonaano in ummadda aynu isku dirnana waa laynooga digay namaam namiimiyaha sidiisaba waxaa la amray oo rasuulkuina faray in naxariisi allaah ka xidhan tahay laa yadkhulu jannata namaam namiimiyuhu buu rasuulku lahaa sala allahu caleyh wasalam waa ka ilaahay ka xaaraam yeelay naxariisiisa waxaa la amray islaax in la wanaag laga shaqeeyo in wada jir laga shaqeeyo in walaalaynta ummadda laga shaqeeyo in ummadda laysku soo jiido in layscafiyo in quluubta layska cafiya layna faray laakiin waxaa laynooga digayaa ummadda in laysku diro in laysku aafeeyo in calool xumo la beero waa laynooga digayaa dhammaanteen oo waxa weeye waa shay dembi ah xaggii ilaaha iyo xaggii aadmigaba isku dirka ummaddu waa shay aad iyo aad u fool xun waxaana ka dhalanaya dembiyo cadiima oo ruuxuu ku galabsan karo naxariistii ilaahay baynuu ka qada buuri saa darteed baan uga digaynaa dhallinyarta iyo dadkeenna badankiisa iyo mujtamaca islaamkaba inay had iyo jeer ku mashquulaan namaam iyo qabyaalad oo dadkii la qayb qaybiyana waa laynooga digayaa waayo islaamku waa walaalo inama almu'minuuna ikhwa faasilxuu bayna akhwaykum mu'miniintu waa walaalo buu rabbi leeyahay walaalnimada dhexdiina ilaaliya oo wanaag ka shaqeeya khayraad ka shaqeeya wadajirka ka shaqeeya walaalnimada islaamka ka shaqeeya laakiin ummadda in la qayb qaybiyo in dadka lagu kala magacaabo waxyaabo kala duwan waa laynooga digayaa dhammaanteen waayo islaamku waa naxariis wuxuuna inoogu baaqayaa dariiqa mustaqiimka ah een ku nabadgelaynaa waa islaaxa ummadda wadajirka ummadda walaalaynta ummadda buu yidhi waxaa kaloo isfaraynaa in roob si aynu roob u helo raxmad u helo cafitaan in lays cafiyo qulubta in layska cafiyo in la towbo keeno in naxariista ilaahay aynu rajayno oo inaan quusan buu yidhi waayo ilaahay wuxuu yidhi walaa taqnatu min raxmatillaah naxariista buu rabbi yidhi ha ka quusanina waayo naxariis alla waxa ka quusa qoom hallaabay ama qoom baadiyoobay uma naxariis alla ka quusa buu yidhi naxariista ilaahay waa badan tahay fadliga ilaahay waa waasac dambidhaafkiisu waa waasac ilaahay waa raxmaan waana raxiim ilaahay caza wajalla istikfaartuna waxay soo jiidaa wixii ragu dadku u baahnaa ee labada aynu jeclayn sida raxmaddii oo kale sida awlaadda oo kale sida arsaaqda oo kale intaba waxaa lagu helaa istikfaar ilaahay oo loo soo noqdo caza wajalla istakfiruu rabbakum inuu kaana khafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidku biamwaali wa baniin wayajcal lakum jannaat wayajcal lakum anhaara ilaahay baa amray in loo soo noqdo oo rasuul walba waxaa la faray ummaddiisa inuu ku baraarujiyo inay ummaddaasi ilaahay u soo noqdaan ilaahay toobakeen weydiisaan naxariistiisa ilaah weydiisaan istikfaarta markaynu badinana waxaa ka dhalanaya ilaahay inuu furo samadii ilaahay inoo furo raxmaddii inuu kaanaqa yursilu samaa calaykum midraar ilaahay samadiisu idin furi oo raxmadiisu rabbi idin furi markaad istikfaartii badisaan waxa kaloo ilaahay siin wayumjidku bu anwaali wa baniin awlaad iyo wiilal iyo gabdhaba ilaah waa idinku deeqi oo dadku berigii hore jaa'iligii inankana way ku farxi jireen inantana way ka nixi jireen saasuu dee rabbi inoo caddaynayaa inuu ilaahay labadaba isagu bixiyo wiilasha iyo gabdhahaba ilaahay deeqdiisa inay tahay buu inoo caddeeyey wayumjidku bu anwaali wa baniin wayajcal lakum jannaat waxaanu idinku deeqi ilaahay jannooyin basaatiin buu yidhi saasaanu isfaraynaa inaynu badinno shukriga ilaahayna aan badinno shukriga waxa ku siyaada nacamta ilaahay buu yidhi caafimaadka awlaadda arsaaqda amniga iyo deganaanshaha lain shakartum la asiidannakum walain kafartum min cadaabi la shadiid ilaahay baa le haddaad ii mahad celisaan ood ii mahad naqdaan waa ilaahay caza wajalla waan idiin siyaadi nicmadayda shukriga ilaahay oo loo mahad naqaa sida raxmaddii oo kale loogu mahad naqo caafimaadka ugu mahad naqno arsaaqda ilaahay noogu deegu mahad naqnaa ziyaada ka dhalansa ilaahay iyo amnigii oo sii ziyaada maxaan leenahay falilaahi alxamdu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin inaynu badinaynu dhammaan isfaraynaa ilaahayna waxaynu ka rajayn raxmaad degdega ilaahay noo furo amuureena khayr allaha ka yeelo beledkeenna beledan aamiinan allah inooga yeelo calankiyana dowladnimada allaha ciseeyo cadow wixii nagu ah iyo cudurada iyo aafooyinka caalamka allahina baalmariyo wabillaahi towfiiq wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.